meeshaan saakay waxaa fadhiyo odayaasha dhaqanka, odayaal ka mid ah oo beesha Qubays, faqa Cumar, faqa Walaal iyo dhallinyaradii aqoonyahanka haweenka ayaa meeshaan ku kulmay. Waxaana shir jaraa'idkan aan u qabannay cabasho aan ka cabanayno xaqdarro iyo dulmi nagula sameeyey saami qaybsigii galmudug ka dhacay. Annagoo ah beesha Qubays faqa Cumar, waxaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha Khayre, waxaan uga cabanaynaa inay dulum nagu sameeyeen xafiiska ra-iisul wasaaraha, qaybtiisay ka joogtay mas-uulka ka ahayd doorashada galmudug, guddigii farsamada oo soo xuleeyey xildhibaanada iyo xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali oo magac Qubays mas-uul ka ahayd, inay ku shirkoobeen kursiga beesha Qubays faqa Cumar ay ku lahayd galmudug. Kursigaas saamigiisa wax dad ku darsan ma ahayn. Soomaaliya mar hore wada fadhiisatay, galmudugaa wax lagu qaybsaday, qabiil walba waxbaa la siiyey, qabiil walba wixii la siiyey xuquuq buu u lahaa, qabaa'ilada kalena xuquuqdooda waa heleen. Annagase waa nagula tuntay, xaq darraa nagula sameeyey, cadaalad darraa nagula sameeyey, Soomaalinima la'aan baa nagula sameeyey. Mas-uuliyaddana waxa nagu sameeyey waa inta qof oon sheegay oo ah Duniyo oo xildhibaanad ah, guddiga farsamada, xafiiska ra-iisul wasaaraha, wakiilada nimanka ka war ra-iisul wasaaraha ka ahaa, intaabaa waxay dhaceen kursiga aan ku lahayn. Kursigaas uu saxiixiisa xareysnaa, odaygiisa uu xareysnaa laba bilood markhaatita wasaaradda arrimaha gudaha ay ka xareysay, kaarkiisa watay sharci ahaa, ergadiisana lix bilood oo meesha fadhiday, ugaaskiisana uu xareysnaa. Kursigaas isagaa si dulmi ah noogala qaaday. Waxaa loo siiyey beel beesha Surra ka mid ah, beesha Reefu Maxamed Xilaale ayaa la siiyey, ayagana way qaateen. Marka waxaan leeyahay hal, waxaan u soo jeedinayaa qodobka, waxaan u soo jeedinayaa xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradda arrimaha gudaha, wakiilada dowladda federaalka oo meesha iyo guddiga farsamada, waxaan u soo jeedinayaa Ilaahay ka baqo xaqdarrada, cadaalad darrada Soomaaliya, cadaalad darrada anaga aad nagu samayseen, wax Soomaalinima ma ahee. Kursigaasa noo soo celiya, qalinkiinaad ku bixiseen, awooddiinaad ku bixiseen, waxaana madaxa isu geliseen laba beelood oo walaala ah. Waxbaan hagaajinaynaa baad laheedeen, miina hagaajinin. Kursiga aan xuquuqdu lahayn ba beel kale oo walaalkeen aad nagu dirteen madaxa u geliseen. Marka waxaan leenahay walaalayaalow, madaxda iyadoo madaxda qaranka cadaalad ka shaqeeya, kursigaad noo soo celiya. Qodobkaas waxaan leeyahay waa dowladda. Qodob waxaan leeyahay xildhibaanad Duniyo Maxamed Cali. Xildhibaanad waxaan leeyahay Duniyo, cadaalad darraad samaysay, waa nagu tumatay adoo mas-uul naga ah oon ku aaminay, ayaa nagu tumatay. Ra-iisul wasaare Khayraad waxaad kaga diyaarsatay kursiga naga, reer Xiraaraad kaga fujisay, sambaatiyaad kaga diyaarsatay. Waxaase kuu sheegay Duniyoy, laba nin baa saaxiib ahaa, laba nin aa saaxiib ahaa. Labadana markay saaxiib ahaayeen, maalinka dambe labadinoo saaxiibkaa mid ka mid a ayaa nin maskiin ahoo neef rati wato suuq imaaday, ayuu ku qabsado, wuxuu yidhi kana maanta ka qaadan. Dee berigii Soomaalida kala fogeeda ninkaa wuxuu ka soo safray ardafog ka soo safray, wuxuu yaqaana ma laha, ciduu yaqaana ma laha. Rati ku qabso rati anigaa iska leh. Waa la isku kaxeeyo stationka, waxaa la geeyey maxkamadda, waxaa la yimaysataa markhaati.
كيرا تقلا وحير عن دارا كيد مخاتم مهيو كي كل وحير عن مخاتي هاي استا كان اللي يقول صاحب كيس يحير وريا ما انت رتيا ربع انا عم دعيه مخاتب بين نار يفر لك يقول انا كفر هاي ماشي الا تجي وحالي ريا مخاتي هاي استا عنيقا كي صاحب كان مخاتب بين عليه مخاتي وفري نيك سيدا سو رتيقو كوقاتي كي مسكن كهانا الغدعي نيك هو اسكت انا مركو غرو وايدو ويري نيك صاحب كيس ويري هبلو كالب ويري مركو وحو يري هبلو ما أنت مرخات بين آلات إيفورت، لكن وحن كل شيء إلهي وكود على عنا يبرخات بين آلها. أنا كنا وحن كجوا قاعدي أو برخات بين آلات إيفورت مرد بكو آمين مهيا صاحب كلامي هي كعجتك. دنيا وحن كل شيء نا إلهي نوكود على عدي خيرنا وكو آمين وكجوا قادو كجوا آمين مهيا سبتيت كديار سنتيس كديار سنتيس. أنا كنا وكجوا حساب تمنا إن شاء الله تعالى دنيا هالكاسان ليه. وعن شجع مرسل جامعي أو كرسي أنا وكوفة دي سي بشر ريف محمد مرسل وحن شجع هي علماء أنا هاتري هرت علمنا هذا الحكي جرى ماله وابن كرسي وكوفة دي ستي وغصب ووضع وحرام وعد كون تدا حرامه مشار كيس حرامه وعد كون تدا حرامه وعن لا علماء ما ماله قد عدي كنقه وفي وحن مركا أنا ربع أنا عص سجدي بشر ريف محمد أو مرسل وكذا شيء وعن لنا هو العالم هاي نما خبطه ما يصدعنا رسولك عليه الصلاة والسلام وحجر أنصرك أخا ظالما أو مظلوما ولا الكاذ أقرقار ظالم هدوية مظلوم ولا ليالو مظلوم نوانا هين أقرقار ولكن هو ظالما نغغبت كرسي نغغس نغغ هذا هل كان وحان أقدرين أباق جمهورية مدحوينها جمهورية فدراك الصومالية تزوزارها جمهورية فدراك الصومالية قدق فرصة ماذا إمام الأسامين تقل مذك وزيرك وزارة داريمها قده أمان وحان باغ أغدرينا إن أي سمايين في وزارها حافيز كيسا عدالة حما معمول أسامين تي قلمدك سي خلدن شرعيقا يا نظامك آن وافقسان يكو سمايين أين كو حد قد بين بيل بيلنا إيقار درا أورورين وحان لان هاي أرنتا أيضا باغ بان كدرينا إن كرسي أي لهايين بيش قبيس إفق عمر إفق ولال لاره راي بيل كلو أول عليهين بيش رافق محمد ظلمنا لغو سميهي ظلمي وحل ودسانا ظلمي ودماني يعني. إن أنا دادك لكلا ظلمين إن أنا دادك لكلا حستين إن أنا عدالة حمال الله سمينين الله هركعين هدي عدالة حمال الله سميهي ميل والبو الله تقويها الله بيسا ظلمين كده ما نيسا وحلا ضوما ين وحبا كجري مهيان عواقب حمانا ويكلاك الميان مدك لو عن لا يهاي الدنيا الشيخنا يسا قد كرسي في قبيس وماشي قل مدقنا التكتي سماينا يسا أيضا يريد وزارة خير ظلم كوه شيء إن الظلم ظلمات يوم القيامة إن أي قرب كسي يسا كقفو جيسا قبيل كلا وحي إلا التهي إن أي ظلم سمايسي متلي دون بيش قبيس فعلنا أن كنا قن دونين لقون حسابتنا لقون حسابتنا مدونا الرماه صوص عضه إياه وحقبت كصوص عضه أيها وحلا سميه مؤامرد للربع إن لسكدره لبق قبيل أو ولا لا وحلا جت لنايا إن لدهه هلا سكدره فوق محمد يا قبيس استقال منه ولا شيء دنيو رئيس الوزراء دكتور وعلنا دتك هذول مننا دتك ناس كديرنا وإلهي كعبد ما أنت يوم القيامة الصباح يا وإلهي كبقى حق اللي نيدي بمسؤوليد اللي نيدي بي وإلهي إن فيرنا يا الله وده قربون إنك سارنتهاي ملاك قريسة بري وهي عادي دون أولوده دون آخر كتابك ولا ليا نك كرسي نقاط يا ولا شيء ندود سي oo magac qubays ku fadhida kursiga waxaan leenahay walaalay waana dulmisay oo waana dulmisay oo waana dulmisay oo hana dulmin ee kursigeena ilaahay ka baq adoo sharaf raadinaya oo raisul wasaaraha ka raadinaya ha qaadin oo anahay dulmin walaalkeena ha u qaadin oo hasiin ayaan ku leeyahay oo waana dulmisay maalinta yowmal qiyaama xisaabtamayna adduunyana inaad noo ahayn hadda ka bacdi oo xaqiiqa إن هذا الممثلين إن هذا النجاحلين بيش قبيس هذا كم موقف كأن لنا هذا كهلكين
قسمي قال لنا هدك بعدنا قفك سوا كو حساب تما تنكله ولا كي كرسي قاتي ولا لو كو معنتمه ولا لو نن حقنا حقادن نن ودادا الوايا ليري حقنا حقادن الهي كبق او الهي كبق انك واسو تاغنا نلما دحي كرو نلما بووي كرو الا البابك او دنباي ان قراعنا وان ايمان واحد اوغاتا walaalkayo nin islaam ah daata awl wa ogta wa ogid meesha waxa ka dhacay gal mudugna hadaan xaq la soo cin oo la sheegin laga ma yaawo in nabad ka dhalato hadii uu imaado hata ki mareekanka uu imaado hata nabad ka dhalan meeso walaalo hana dulminin walaalo hana dulminin kursiyeena noo soo cili ala allah duya bismillaahir rahmaanir rahiim halkan waxaan ka andacoonaynaa ama aan ku ka hadlaynaa ra'iisul wasaaraha gudoomiyaha madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha iyo intii madaxda ah oo meeshaas galmudug isku tagtay waxaan leenahay galmudug meel isku dhac ma ahan galmudug asalkeedu waa aniga inta kale waa been sababta oo ah hor iyo dib gobolka mudug markii la soo raray galgaduud ma waxa loo soo raray aniga in la igu dhaco ama dadka lagu dhaco wixii xaq u lahaa oo galmudu ka soo jeeday ma yeelayna mana qaada doono duniyo haddaa tiri qubays baa matashaa lagu yiri horta been baa lagu sheegay sababta oo ah qubays ma ahan wax qol ku jira iyo wax kooban intaba waa beel ilaahay badiyay oo faraha ka badiyay mana qaada kartid mana dhiibi kartid mana dhici kartid midda aad ku fadhidaad u waayeysaa oo wallaahi midda aad ku fadhidaad u waayeysaa cid ku baryaysa lama arko reerkaaga iyo raaskaagana waad ka arkaysaa siyaasadda ku racan oo aad gashay waana lagu ogyahay sakiir iyo kabiir ninka ku fadhiisay oo mooday hadda inuu kursi ku fadhiyana asna been buu qaatay wax aad qaadatay lama arko berey kaa hor imaanaysa dumliga aad iskugu mashxaradeen oo aad raalliga ku tihiin waay kaa hor imaanaysaa ra'iisul wasaaraha haddii laguu sheegay fikrad qaldan oo lagu yiri ila raac oo ii saxiix adna wax yarbaabaa kuu haray oo inaad dadka runta iyo xaqa u kala sooqday ahayd mana noqon ninkii qoslaad la qosashay sheekh madaxweynaha kuu soo haray mas-uul baa tahay waxaad mas-uul ku tahay dadka in xaqooda iyo xaquuqdooda aad kala ogaatid ninba asalkiisu meeshuu ka soo jeedo salkeenna iyo raadkeenna gaalkacyo markii lalaa hala soo raro waxaan moodayna wax run ah oo sax in la wado laakiin waxaa noo cad dumligii hor iyo gadaal lagaa sheegaya inay hadda caddahay waa laga jiba gaaraya kursigaadna kuuma cuntano mana cuni kartid mana qaadan kartid waxaan ka caddaynaynaa sida odayaashii hore ay ka caddeeyeen oon cabasho ka nahay in nala dhacay annagoo meesha ree qubays ah oo foocumar ah oo ree fuqulaal ah oo meesha caanka ah oo degan oo deegaan ah inna la ku dulmiyey waxaan cabasho ka nahay dulmigaas walaalayaalow waxaan idan leenahay qoladiina dulmisay iyo qoladii dulmiga intii loo abaabulay qaadatayba waxaan ka codsanaynaa inay ka waantoobaan inay ka waantoobaan waxaan idan leenahay dadka dowladda sheeganhayo ra'iisul wasaarow wasiirka arrimaha gudahow waxaan idan leenahay gabadha qubays baan wakiil u ahay lahoo duniyo lagu sheegahayo oo meesha joogta oo kursigeeda intay iyadoo qubays waa kala baxaye in adeerkeed meesha ay ku qortay kii kaleeto walaalkeed ahaana ka qaaday oo qabiil kaleeto siisay waxaan leeyahay ka waantow dad unbaad isku dirtay waxba maadan samayn isku dirmi mayn annaga iyo reefoga maxamed fow cumar iyo ree fow maxamedna isku dagaali maayaan fow maxamedna kursigaa waa inuu iska soo celiyaa haddii walaaltinimo ay jirto magaca surro ay ku wada hadlahayaan intaas waa iga dardaar walaalyaalow waxaan idan leenahay haddii dhulkaas in nabad uu noqdo oo dowlad ay ka dhisanta la rabo arrintaas si degdega waa inu wax looga qabtaa